kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka qodobada aan idin haynana waxaa ka mid noqonaya meydka gabar aad u da'yar oo laga helay duleedka deegaanka godin labe ee gobolka galgaduud ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo iyo Sacad oo diiday inay hub ka wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka u jari doonta dalal kale oo la macaamila maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya oo bilowday dagaal toos ah oo ay la galayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dibaddana waxaan idinkaga haynaa madaxweynaha dalka Iran Xasan Rouhani oo lagu baaqay inuusan jebin heshiiskii uu la galay quwadaha caalamka qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7 bisha 6 July 2019 u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan fadlan saaxiibayaal janaalkana dhaafina idinkoon dhihin subscribe waxaadna ka daawan doontaan halkani warar iyo warbixin xasaasi ah ayna ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo beesha Sacadna waxa ay diiday inay hubka ku wareejiso Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbaahinta u xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu tagi doono magaalada Gaalkacyo isla markaana uu bulshada halkaasi ku nool kala hadli doono sidii loo sameyn lahaa ama loo dhameystiri lahaa khilaafka maamulka Galmudug Khayre ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo isla markaana u sharaxi doona wajiga cusub ee Galmudug maadaama dowladda Soomaaliya ay la wareegayso dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulka Galmudug ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu odayaasha beesha Sacad uu kala hadlo qorshaha la doonayo inay ciidamada maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan Gaalkacyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo wareejiyo xoog ayaa sheegaysa in odayaasha Gaalkacyo ay diideen inay hubka ku wareejiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre isla markaana ay taasi keentay in ra-iisul wasaaruhu maanta safar uu ku aado halkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in odayaasha ka soo jeeda Gaalkacyo ka dhaadhiciyo inay hubka ku wareejiyaan isla markaana ay ciidamadaasi la wareegto dowladda federaalka Soomaaliya laguna biiriyo ciidamada qalabeysan ee dowladda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horay hubka ugu soo wareejisay ciidamadii Ahlus Sunnah wal Jamaaca ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel sidoo kale waxa uu ka soo wareejiyay ciidamadii ku sugnaa Xaraale iyo Balambale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulamo kala duwan halkaas kula qaadanayay siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi waxa uuna kala hadlayay qaabka ay u dhacayso doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahanba la qorsheynayo in deegaanadaasi ay ka dhacdo xilli maamulada ama maamulkaasi beelaha wadadiga u dhaxeeyo khilaafaad xoogan oo aan la saadaali karin qaabka doorashada maamulkaasi ay u dhacayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dagaal toos ah oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray abraaca doorashada madaxtinimo ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland kaas oo la filayo inay dhacdo bisha 8 ee sanadkani war-saxaafeedkani ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay xubno ka socda beesha caalamku iyo goobjoog ka noqon doonaan geedi socodka doorashada maamulkaasi halka doorashada ay ka dhacayso ayay wasaaraddu ku sheegtay inay noqonayso xarunta qaramada midoobay ee magaalada Kismaayo ama akademiyada booliska ee magaalada Kismaayo sida ku qoran qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda ayaa ku baaqday inay xildhibaanada soo xulaan odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland isla markaana halkii kursi loo soo xuli doono xubno hal xildhibaan oo kaliya ah sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay iyada oo la tixgelinayo qoondada haweenka in laga rabo beel kasta ku soo aado 3 xildhibaan inay hal kamid ah haween uu noqdo hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid lagu doonayo
in awood loogu sheegto maamulka dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynahaasi maamula isla markaana waxaa muuqata hanjabaad toos ah oo loo dirayo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ama faragelin toos ah in dowladda Soomaaliya ku sameyso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland dowladda Soomaaliya ayaa muuqata inay dagaal kula jirto madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland kaasi oo diiday in dowladda Soomaaliya wax saameyn ah ku yeelato doorashada maamulkaasi isagoo magacaabay guddi doorasho dowladda ayaa dhawaan weerar siyaasadeed ku qaaday Galmudug waxaana u muuqata inay markan u soo jeesanayso maamulka dowlad goboleedka Jubbaland inkastoo la qiyaasayo inuu Axmed Madoobe ka saameyn badin doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf isla markaana ay adkaan doonto in dowladda Soomaaliya ay loodiso heshana qorshe lagula dagaalamayo Axmed Madoobe ayaa awood ahaan gacanta ku haya Kismaayo wuxuuna leeyahay ciidamo badan oo aad u hubeysan tayo iyo cudud ciidanna aad ayuu u haystaa Axmed Madoobe ayaa waraaqo horay ay u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay inay yihiin kuwa yiri ahi isla markaana aysan dowlad u lahayn inay soo farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland bisha 8 ee Agoosto ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi xilli uu ka jiro maamulkaasi isqabqabsi xoogan oo u dhaxeeya odayaasha dhaqanka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo maamulka haatan talada maamulkaasi haya Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe hase yeeshee ilaa hadda waxaa la ogeyn sida ugu falceli doonto wasaaradda arrimaha gudaha qoraalkan ka soo baxay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxa Axmed Madoobe uu ka dhihi doono gabar aad dayar ayaa meedkeeda waxaa laga helay duleedka deegaanka Godin 2 ee gobolka Galgaduud wararka inaga soo gaaraya deegaanka Godin 2 ayaa waxay ku soo waramayaan in gabar aad u dayar meedkeeda laga helay duleedka magaaladaasi gabadhan ayaa waxaa daadeeda lagu sheegay inay jirto 10 sano waxaana la sheegay inay ka muuqdaan jirdil xoogan oo waxaa dadka qaar ay la hadalnay noo soo warinayaan in gabadha la ceejiyay oo maraq qoorteeda uu ka muuqdo baaritaano kala duwan ayaa la sheegaya in haatan gabadha lagu hayo waxaana cadeyn gabadhaasi in kufsi iyo dil la isugu daray in kaliya la dilay ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta ka dambeysa in gabar 10 sano jir ah reerkeeda laga wado dana la ceejiyo oo sidaasi loo dilo waayihii la soo dhaafay deegaanada dadka Soomaalida ayaa waxaa ku soo badanayay falalka guracan ee lagula kacayo caruurta aanan qaan gaarin kuwaasoo kufsi iyo dilba la isugu darayo waxay ahayd markii Caasha Ilyas Aadan lagu dilay laguna kufsaday gudaha magaalada Gaalkacyo waxaana arintaasi dhalisay hadalhayn aad u ballaaran Koonfur Afrika deeyno fiirno waxaa la sheegayaa in ganacsade Soomaaliyeed halkaasi lagu dilay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay dalka Koonfur Afrika loo geystay ganacsade Soomaaliyeed oo ku sugnaa goob ganacsi oo ku lahaa gudaha dalkaasi Koonfur Afrika ganacsadahan ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugnaa goob yar oo goordhow ka furtay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika waxaana soo weerartay burcad Koonfur Afrikaan ah waxayna hubiyeen rasaas dil kadibna goobta ay isaga baxseen walwaysan jirin wax bilaqaay oo laga soo warinayo goobtii lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika meydka muwaadinkani Soomaaliyeed ee dalkaasi lagu dilay waxaa qaaday ganacsatada dalkaasi Koonfur Afrika waxaana lagu wadaa in maanta gudaha dalkaasi lagu aaso walaa xoogan ay muujinayaan ganacsatada ku nool dalkaasi Koonfur Afrika waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi ay ka gaabisay wax qabashada tacadiga loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed manahan markii ugu horeysay oo dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilayo muwaadin Soomaaliyeed xoolihiisa la boobayo waxaana tiro beelay dadka dalkaasi lagu dilayo madaxda Soomaalida ee safaaradda dalkaasi Koonfur Afrika ku sugan ayaa waxay marar badan isku dayeen dadaalo kala duwan oo lagu hakinayo dilalka foosha xun loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed haddana ma jiraan wax isbedel oo la taaban karo oo iska bedelay dilalkii loo geysanayo ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika ee Soomaalida ahi guud ahaan warka ka daawaneyseen warbaahinta xulka wararka saaxiibayaal waa naga inta fadlan channelkan subscribe dhaha si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah nabadgelyo